كولانتي هابون صاحب يالي دي الكيم با ميل كستوى دي نغالا سعوتان هال كاني وغرا تي في قدو بدا اد حلغاني دا وندون تان نوحا كاميدا مراكيب تا دغال كي ودن كا توركيغا ولا شاعي مركي وغو ريسيين يسو غار يان بيها ودن كا سوماليا سيلو فوليه شيس دنك الدفاع آها او سعون دونا مدد طبان سندودا كاسو اي دوان ودا قلين لبدا دل اي تركيغا اي سوماليا دينجرها دولادا سوماليا وفاليا قرامدا مدوبي ابو كربالي او شاقين هدي دولادا اي توبيا اي قوب كسو غالي سوه بدا اي برغا سوماليا اي دولادا دحي سوماليا ناكغا جوابي دون توه دقال توسا فعل كاسي مدحوين موسى بيحي عبدي و حيراركي لانسيحيه دورشاد او قد بيهي محكمة دساري تاسو مركل سومالي لان مدح او قلين ايساها قلاف ادق او دنك دورشو ينكا دولاد نورويد او مركي او ريسي او قراتي وحي كدن بيهي بربركي سوماليا ان ارديد سوماليهد اي وحبرشا جامعة ديد او تيغي كران دالكاسي وحان كلو ايدين سو قد بين دونا دولادها يوغان راي سوماليا او كلا صحيح دايه شيس مهيم او قصي يردنك دفاع اي عيدا مدا قدو بدا اي وحي كلا يسو كردب واندين هاي ناها ديا لها وود لحرا لكا نقطة ديار قروبا صاحب يال اسكو صلا بشاها بون مركلا حالكاني واغرا تي في حسوسنا وها ديا تشوكتد حلقة صلاة دا سوق دا واجب كالي كساران ديبنا وغو صلابو دا وشادا موقال كان سيدا لغا سو حيكتاي إلا دبلما سيادهد او مهيما مراكيب تا دقال كي عيدا مدا توركيغا ايا لغو دا إني سوق غاران بيها ودن كا سوماليا سي لو داقن غليو هشيس دفاع او سعونا يه مدد طبان سندودا كاسو دوان دح مراي دلال كا توركيغا إيا سوماليا سيدا اي شيغا يان حوغاها اللي هلاي مالمها اي اسبوع يدا سو ادن وحا بادا سوماليا سو غاري دونا مراكيب تا دغال كا اي توركيغا كواسو الالاكا قبان دونا ها بيها بادا عاس اي ودن كا سوماليا ما دامو ها تاني تو بيهو دماعكيغا جرو قيب كميدا بيها سي كدمر كي اي دوان هشيس شرعي دراه لغا شاي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي سيدو كلا دكتور سام يوسف او اح دختر اي سياسي تركيا ايا قرالو سو دقاي برتي ستوين تركا وحاو كوشاقي ان مراكيب تا دقال كي انكرا اي قلي دونان بيها ودنك سوماليا سي اي هالكا سيكاقا قبتان الالو اي الدفاع عدق تاسو اح دقان قلين تا هشيس اي ودقالين لبدا لنا دكتور سام يوسف وحاو شاقي انتاني اي كدن بيسي كدي مركي عطسي نو عاساها مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود ووسو قد بيي توركيغا كدي منو دعايه شيس دانك الدفاعه او دح مراي لبدا دل دكتور سام يوسف وحاو كالو شاقين دولادة توركيغو اي مراكيب دقال كيبين دونتوه الصومالية يدو عيدا مدو دا بدنا اي لهو القري دونان كوا دلكا توركيغا هشيس كان دنك الدفاع اي لبدا ودن وحاو سعون دونا مدد طبان سندودا سيدا اي شيغا يان الها دنك الدبلماسية دي اللا سوحيكتي دوان ايينا هايد مركي دالكا توركيغا و هشيس كاني لصحيح داي سوماليا كدي مركي اي صويف بحداي قطرتا اي وجه اي صو بدا سوماليا اي كاقا ايمان اي ساها ودن كالدرسكا اي توبيا كاسو كاسحيح داي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي لباتن كيلومترو كميدا بيها بداعاس او اتو بياي كاردغان اي سو سلدك عيدان اي ادكاد اي وحكلا سو دكتو تلابادان اي وحي قول لطابان كاروه اغاردغان تهي دادك اي دولاد سوماليين كواسو هراي كاقا عرو داي داما عواليد اه اي اتو بياي كورادين اي سو قايب كميدا حيب تهودان كاه اي ودان كا سوماليا دولادا توركيغو وحي سيدو كالتابا برهير كسرا سين دونتا عيدان كبادة ودان كسوماليا ودوان قاركو دا كسو قاتي تابا برو قدها دالك إيرتريا
iyadoo intaasii ay dheer tahay in Turkigu uu qalabaynayo ciidanka badda lana siinayo doonyo iyo maraakiib dagaal inkastoo la sheegay in maraakiibtaasi ay tahay kuwa Turkigu uu qaab deynah uga iibinayo waddanka Soomaaliya danjiraha dawladda Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay ambassador Abukar Bale ayaa waxa uu si adag kaga hadlay heshiiskii sharci darrada ahaa ee dawladda Itoobiya ay koodii bisha January ee sanadkan la gashay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi kaasoo xad gudub ku ahaa madaxbannaanida iyo wada jirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed danjire Abukar Bale oo hadal ka jeedinayay kulan gaar ah oo qaramada midoobay ay ka yeelatay xiisadda ka sii daraysa ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in aysan dawladda Soomaaliyeed marnaba aqbali doonin wax la mid ah damaca indha la'aanta ah ee Itoobiya ay ku raadinayso inay ku hesho qayb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed Abukar Bale ayaa ka hor sheegay golaha amniga ee qaramada midoobay sida tallaabooyinka Itoobiya ay kaga hor imaanayaan sharciyada caalamka ee la xiriira hadhowrista iyo ilaalinta wadamada xorta ah dhinaca kale waxa uu sheegay in hadii Itoobiya ay qaado tallaabo ay ku dhaqan gelinayso isafgaradkii baadilka ahaa ee dhacay horaantii sanadkani in dadka iyo dawladda Soomaaliyeed bay kaga jawaabi doonaan dagaal iyo ficil cad wadamada beesha caalamka ayuuna ugu baaqay danjiraha Soomaaliya ee qaramada midoobay inay ka hortagaan gardarrada Itoobiya una sheegaan runta maadaama ay ku socoto wada qarda jeexa sidoo kale waxaa ka hadlay shirkaasi golaha amniga wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Katrina Len taasoo sheegtay in tallaabada ay qaaday Itoobiya ay xiisadda ka abuurayso gobolka geeska Afrika ku xigeenka wakiilka dawladda Britain ee qaramada midoobay James Kartuki ayaa isaguna qaatay tibaax la mid ah waxaana uu si cad kaga hor yimid ficilka Itoobiya kaasoo ku tilmaamay mid si cad ugu xadgudbaya madaxbannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wakiilku xigeenka dawladda Britain James ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhinacyadu ay yeeshaan wada hadal la xiriira sidii loo xalin lahaa xiisadda taagan iyadoo Itoobiyana ay beddelayso mowqifka ay ku socoto ee aha in ay qaab sharci darro ah ku hesho qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya sida aynu horeba u sheegnay boqortooyada Ingiriisku waxay xaqiijinaysaa inay taageersan tahay madaxbannaanida iyo wada jirka dhuleed ee Soomaaliya ayuu yiri wakiilku xigeenka dawladda Britain ee qaramada midoobay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Katrina Len waxay kaloo iyaduna sheegtay inay wax laga xumaado tahay inaan wax horumar ah laga gaarin shirki midowga Afrika ee dhawaan ka qabsomay magaalada Addis Ababa kaasoo ay ka wada qayb galeen dhinacyada khilaafku u dhexeeyay ee Soomaaliya iyo Itoobiya dawladda Soomaaliya ayaana hadda taageero aan horey loo arag ka helaysa quwadaha waaweyn ee caalamka kuwaasoo isbarbar taagay madaxbannaanida iyo wada jirka ummadda Soomaaliyeed halka Itoobiya ay weli raadinayso hal saaxiib oo ka mid ah dalalka dunida kuna taageeraya ficilkii ay samaysay horaantii sanadkani in muddo ah Itoobiya ayaa lagu eedeynayay inay ku xadgudubtay madaxbannaanida iyo wada jirka dhuleed ee Soomaaliya kadib markii ay heshiis sharci darro la gashay Soomaaliland oo loo aqoonsan yahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya hase yeeshee iyadu sheegataa muddo 30 sanadood ka badan madaxbannaani heshiiska ayaa soo jeedinayay in 20 kiiloomitir oo ka mid ah badda cas loo wareejiyo Itoobiya si ay uga samaysato saldhig iyo dekad fikraddaas oo la kulantay cambaareyn caalamiya taas beddelkeeda heshiisku waxa uu soo jeedinayaa in Itoobiya u aqoonsato Soomaaliland dal madax bannaan laakiin shirkii golaha amniga ee qaramada midoobay Mareykanka UK Shiinaha iyo dhammaanba
dalalka ku jira golaha amniga ee qaramada midoobay waxay ku celceliyeen inay taageersan yihiin madaxbanaanida iyo wada jirka dhuleed ee Soomaaliya taasoo ah mid waafaqsan shuruucda qaramada midoobay ee ay ku dhaqmaan dalalka dunida waxay sheegeen dhamaantood bay inay si qoto dheer uga walaacsan yihiin saameynta xasilooni darro ee uu keenay karo heshiiskii MOU ee ay gaareen Soomaaliland iyo Itoobiya iyadoo aan ogolaanshiyo laga helin dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay shirkaasi ka cadeeyeen quwadaha waaweyn ee caalamka Mareykanku waxa uu ku biirinayaa AU-da iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si aan u soo celinno taageerada iyada madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya inagoo ku boorinayna wada hadal diblomaasiyadeed si loo qaboojiyo xiisadda waa muhiim in arrintani aysan ka jeedin caqabadaha muhiimka ah ee dowlad dhiska oo weli ka soconaya Soomaaliya iyo la dagaalanka agagixisada waxaan garwaaqsanahay in dareenka xoogan ee ka jira Soomaaliya uu cadaadis saarayo dowladda inay ka jawaabto arrimahan iyo kale waxaana ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii cabbiro jawaabtiisa oo aanu ku degdegin ficilada qaar xaaladani waa in lagu xaliyaa wada hadal wax ku ool ah arrintaasi waa wax laga xumaato in aan wax horumar ah oo la taaban kara laga sameynin ilaa iyo hadda wada hadalladii dhacay toddobaadkii hore Soomaaliya waxay dalbatay in golaha amniga ee qaramada midoobay iyo midowga Afrikaba ay mowqifkooda rasmiga ah ka dhiibtaan colaadda ka soo dhex cusboonaatay Muqdisho iyo Addis Ababa Itoobiyana waxay ku adkaysanaysaa in heshiisku aanu cidna xadgudub ku ahayn madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa furay wajiga cusub oo khilaafa kaasoo madaxa u galiyay Soomaaliland kadib markii uu maxkamadda sare u gudbiyay xeerarkii doorashooyinka ee halka laga soo gaaray kadib khilaafkii ka dhashay ila wareediyaha madaxtooyada Soomaaliland ka tirsan ayaa noo sheegay in Biixi uu maxkamadda sare ka dalbaday inay tafsiir sharciya ku sameeyso xeerarka doorashooyinka gaar ahaan qodobka 20% in lagu galo kala saarista ururada doorashada kaasoo hoggaamiyasha ururada gaarka ah ka soo horjeesteen kuwaas oo ka doodaya in doorashada lagu galo hal cod dheeriya go'aanka madaxweyne Muuse Biixi ugu gudbiyay maxkamadda sare xeerarkan labada gole duubka ku ansixiyeen lana waafajiyay go'aamadii madax dhaqameedka Habar Jaclo ayaa waxaa ka soo horjeestay mucaaridka oo iyaguna waqtigani wada sida xogaha aynu ku helayno ay sheegayaan warqad ay u dirayaan maxkamadda sare way kaga digayaan in ay furto khilaaf kale iyo qalalaase ka dhaca Soomaaliland sidoo kale mucaaridku waxay wadaan qabanqaabada mudaharaadyo waaweyn oo ay ka dhigayaan magaalooyinka Soomaaliland kuwaas oo ay kaga soo horjeedaan go'aanka Biixi maxkamadda sare ugu gudbiyay xeerkani sidoo kale mucaaridku waxay ka shaqeynayaan sidii labada gole ay u keeni lahaayeen mushinka danaha madaxweynaha kaasoo ah maamuuska xayuubin iyo in awoodda laga qaado Muuse Biixi mar kale Soomaaliland ayaa laga cabsi qabaa in arrintani ka horseedo dagaalle iyo qalalaaso siyaasadeed sidoo kalena ay dib u istaadho khilaafkii laga heshiiyay ee doorashooyinka si weyn ayaa isha loogu hayaa arrintani iyo khilaafka cusub ee xukuumaddu bilowday kadib markii xeerarkaasi maxkamadda sare ay u gudbisay waxaana la sugayaa go'aanka maxkamadda sare ay ka qaadato xeerarkaasi doorashooyinka oo hadda si weyn looga digayo waa tahay dowladda Norway ayaa furaysa fursad waxbarasho oo shahaadada heerka labaad ee jaamacadda Masarka taasoo ay ka faa'iideysan karaan ardayda ka soo jeeda dalal ku yaala Afrika, Aasiya iyo Latin America waxaana liiska dalalka loo furay fursadani waxbarasho ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya war ka soo baxay hay'adda tacliinta sare ee dalka Norway ayaa lagu sheegay in deeqdani waxbarasho oo la furi doono sanad dugsiyeedka soo socda ee 2024 2025 ay ka faa'iideysan karaan
بقول أرضي أو صعود سنكرا وحبر الشدة ماستر كاو صعونا يسا مدولة بسنا كنا بحيسا اللغة دا إنجريسيجا سيدو كلاسان الدوكسيات كا حيجي لباكن لباتن يشان لباكن لباتن يليه وحا يدانا عود سنكرا بقول أرضي أو عصوب التاس و أرضي دا كفا إلي سنكرا تفرصة داني كاردي كيسا هالبا بقول أرضي ujeedada deeqdani wax barasho oo ay fidinayso Norway ayna maamulayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ayaa ah in aqoon ahaan la dhiso heerka aqooneed iyo awood dhaqaale iyo horumarineed ee dalalka soo koraya Norway na ay la leedahay xiriirka saaxiibtinimo shuruudaha ku xiran deeqdani wax barasho waxaa ka mid ah in ardaygu uu ka soo jeedo dalalka ay dawladdu dooratay waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya in ardaygu daahan jiro 20 sano ilaa 30 sano in ardaygu codsado waxbarasho master oo soconaysa muddo 2 sano taas oo ku baxaysa luqadda Ingiriisiga kulliyadaha deeqdani waxbarasho lagu bixinayo ee soo codsan karaan ardaydu waa kuwa xaddidan waxaana shardi ah in masterka uu ardaygu soo codsanayo wa hado mil xiriira waxbarasho caafimaad isbeddelka cimilada iyo ka faa'iideysiga qeyraadka bini'aadamnimada iyo arrimaha bulshada iyo maamulka dhaqaalaha iyo siyaasada in ardaygu marka uu waxbarashada 2 sano ah dhameysto uu ku noqdo dalkiisa hooyo ayaa sidoo kale lagu soo gabangabeeyay warqadda ay soo saaray dawladda Norway ee la xiriirta fursada dhanka waxbarashada waa hagaag wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Uganda Vincent B iyo wafdi sare uu hoggaaminayo ayaa safar shaqo ku yimid magaalada Muqdisho iyadoo garoomka diyaaradaha dancade ku soo dhaweeyay wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdi Fattah Qasim wafdiga wasiirka difaaca dalka Uganda oo soo dhaweynta kadib loo soo gudbiyay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa halkaasii waxa uu kulan qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dawladda Soomaaliya mudane Cabdul Qadir Maxamed Nuur madaxda kale ee wasaaradda iyo taliye ku xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Maadey Nuurey Sheekhey iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dal ee dhanka difaaca ugu dambeyntii wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Uganda ayaa kala saxiixday dhameystirka heshiiska afgarada oo dhanka difaaca kaas oo labada dowladood ay 8 bishii Agoosto 2022 ku kala saxiixdeen magaalada Entebbe ee dalka Uganda wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo.